ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Arshar Maarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay in madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu wax ka ogaa go'aanka lagu saxay MOU-ga badda ee lala galay Kenya 2009-kii. Sharmaarka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in inkirada noocan oo kale ah ay wadada u fureyso in farmaajana uu inkiro in wax ka ogaa kiiska DBST qalbi dhagax. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay Sharmaarke in Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu wax ka ogaa go'aanka lagu ogolaaday is-afgaradkii lala gaaray Kenya, kaasoo wax ka bedelay kiiska dacwada badda. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii Sheikh Shariif loo tegay ee la yidhi noo saxeexa warqadda nala saxeexa inaan badda ka wada hadalno, keliya aniga intaan kulli ogahay warqaddaasaa baraarug keentay oo baarlamaankuna kaceen oo yidhaahdeen baddii baa gadateen, lagu yidhi iyagu waxba may gadanin. Laakiin waxaa loola yimi iyadoo dowlado kale dhexdhexaadinayaan warqaddaa wax ka saxeexa inaa wada hadashaan. Kullina wadahadalku waa dawo, wadahadalku waaba sharciga in maxkamad waxba ma geyn kartid in la wada hadlo. Laakiin cidi kama daba tegin, keenana hawlaheeda iska wadatay, kontaraagyadeeda saxeexanaysay, kambaniyada meeshii soo gelisay, way si rasmiyadeeda isaga qaadatay. Keliya in shaabada loogu dhufto iyo inta ugu dhufto ba harsanayd, taana annaga markaa ogaanay oo dee ka joojinay oo ka war helay. Arrintan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu inkiray inuu MOU-ga uu ogaa isagoo intaa raaciyay inay ku kala xanaaqeen isaga iyo wasiirkiisa qorsheynta ee xilligaas is-afgarad ka saxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenyana wax iska dhaan. Ra'iisul Umar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go'aanka isaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idin sheegay wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin anil ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca waa kana. Wuxuu dhaa madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa maxay kula tahay? Waa fikira madaxaan qabsadoor maxaa sheegaysaa? Waxaa idhi waa saxiixaysaa ra'iisul wasaaraha warkiisiyaal. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waxaa suustaa maleyna. Waxaa idhi ra'iisul wasaaraha warkiisiyaal wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera waxaa idhi cumaro maxaa iga qirisaa arrintan? Wuxuu dhaa niyo waxaa mooday inaa ogtahay. Sidee ku ogaanaa? Markiiba qaayadaa cidka isku darsanta. Baddiyay gateen. Waxay noqotaa aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday goor hore xukunka dacwadda badda ee u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo inta badan dhulbadeedkii la isku haystay loo xukumiyey Soomaaliya. Dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala seexday is-afaham la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Is-afgaradkaas waxa uu dhigayay in labada dal aysan iska hor istaagin inay gudbistaan cabirka xogta iyo qaridadaha la xiriira qolfeed badeedka labada dal oo loo gudbinayay guddi qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qolfeed badeedka dalalka caalamka. Yuhuudii baarlamaankii sideedaad oo diiday oo sida qaladkaa ku diiday baarlamaankii sagaalaad ee jawaabi maahalka ayaa soo celiyay. Sababta waa loo baxday, waana midka maanta loo baxsaday oo dacwada bs halkasaa ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go'aanka ridaysay waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu daro xataa midda hadda joogta uu farmaajo madaxweynaha ku yahay. Is-fahamkaas waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay xilligaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilliga ahaa wasiirkii qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. Is-afgaradkaas kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa oo ah in wadahadal lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeyay. Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixino oo madaxweyne Sheikh Shariif iyo ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisa ku maqnaa dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisuna ahaa waa la socotiinoo saxiixida caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakini dowladdeyda golaha wasiirada inta fadhiista qalad isku raaca marna kuma soo dhexe.
إن كستون شرعي وحكي قانا هاي أو خبيرك أي شرعي بدها لكن اللي سيدي سنة شرعي درسها هو قرأ كرهه تكس كان فارس سنبلوها وحقوقها أنا دعالي قوليت قوب جوب مقدشو